السلام عليكم صاحبي الملك استاذ كسوغ انتهين راعد يا كادم كسو دوادا وحن ما انت دوني ان ان كهد لوح لو يقانو سيستماتيك سامبلين سيد هرو لسعتين وحن بلوني عشر كهد لاي سامبلين تكنيكيس وحن كرسو هذا اللي كيكو باب وام حي سامبلين تكنيكيس كي لباب وحن كرسو هذا اللي وح لو يقانو SRS ama waxa loo yaqaan simple random sampling kan saddexaadna waxa dooray inaan kaga hadalo wax loo yaqaan systematic sampling hadaba systematic sampling kuma xuweeyo systematic sampling ku waxa waye systematic sampling ku waa nooc ka mid ah probability sampling ka ayuu ka tirsan yahay hase ahaatee wuxuu u shaqeeyaa qaab ka duwan qaab kam hala dhahay en SRS ku shaqeeyo ayuu u shaqeeyaa meela en ruhanti uu aad ugu fiican yahay oo la adeeg loo adeegsan way jiraan oo inta badan ba mararka qaarkii waa uu ka fudud yahayba en bahalka loo yaqaan SRS ka hadaba noocan maadaama systematic sampling la yiraahdo wuxuu isticmaalaa laba qodob oo muhiim ah labada qodob marka dhux koow mid waxa leedaa sampling interval iyo qaab kale oo bakhtiyaarna siiba oo kii hore SRS-ka uu kala mid yahay marka isaga mar walba waxa muhiima waxa loo yaqaano sampling interval ayaa muhiima sampling intervalka waynu calculate garaynaynaa kee baa loo qaataa waa number aad la soo baxayso numberkaasina waa ka hadhowta kugu hagaya qaabkii aad u dooran lahayd sample size-kaaga okay hadaba markaynu isla garanay waxa loo yaqaano systematic sampling-ku in definition-kiisu marka la soo ururiyo uu sidaayay waxaan haddaba doonayaa inaynu baranno si toosa u galo sidee loola soo baxaa ama loo calculate gareeyaa ama steps noocee ah ayaa lagula soo baxaa systematic sampling-ka shan qodob baa muhiima kolka aad doonayso systematic sampling inaad maskaxda ku hayso qodobka koowaad waxa weeye waa inaad haysataa defined structural audience maxaa laga wadaa hadaba waxaan waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaano sampling frame marka defined structural audience ama sampling frame waa isku mid sampling frame-ku wuxuu ahaa kambaneegas haddii ay haysato 5,000 oo shaqaale adiguna aad doonaysa inaad cilmi baaristaada ku samayso oo ay ku yihiin target population-kii 5,000 qofna ay database ku jiraan oo magacyadooda iyo serial numberkoodii waxoodan ay qoran yihiin sidaa daraaddeed sample frame weeye marka hore waa inaad haysataa maxaa la yidhaahdaa target population la isla garanayo magacyadoodii qoran yihiin nambaradoodii wuxoodii odhana leh almuhim definida oo la garanayo yacni aan isku dhex daadsanayno sheeb leh meel loogu soo hagaagaya leh tiradoodana la garanayo qodobka labaad waa inaad haysataa sample size tusaale ahaan sample size-ku waa maxay horta tusaale ahaan kambaneegas waxa u shaqeeya 5,000 qof adiguna waxaad doonaysaa 200 qof inaad sambalkaaga ama dadkii aad kuweshineerkaaga ka soo buuxin lahayd ka dhigato labadaa qofba waxaa la yidhaahdaa sample size waxaana loo soo qaataa magaca ama xarafka n small ayaa loo qaataa sample size-ka marka aad population-ka guudka dooranaysa layskama doorto laakiin qaab baa loo doortaa waynu ka hadli doonaa qaabka loo doorto hayga degdegin hadda laakiin waxaan doonayaa keliya inaad la fahanto marka systematic sampling la dooranayo kow inaad haysato defined structural audience ama sample frame oo qoran magacyadoodii la haysto laba sample size kaaga inaad garanayso already aad sii determine garaysay ama sii xisaabisay qodobka saddexaad ee very important-ga ay waxa weeye waa in dadkaasi ay nambara haystaan tusaale ahaan kambani egas dadkeedu way qoran yihiin oo qura oo hebel cabdi caasha cali geedi saasay u qorayeen waa inaad number siisaa number 1 number 2 number 3 saasoo kale u assign garee dabeetana intaa kadib waa inaad maxaa la yidhaahdaa fulisaa waxa la yidhaahdaa waa inaad la soo baxdaayeen sampling interval-kaasi waa dhabada aad ku helayso labadaadii boqol kuwa ay yihiin aad ku dooranayso marka waa qodobkaas weeye kow laakiin waxaa muhiima mar walba sample frame-ka oo dadka ay qoran yihiin sample size-ka dabeetana aad nambar siisay
كدب دبتنا سامبلين فريم كي عاد كده حتوارته وحلو يقانا ان سامبلين انترفل ولوقاته كلوقاته وحنو شاقناي دور قلبه ان مرحاق سوحة للك حدبا مرحاق انتا سوحة قيج سامبل فريم كاقات قراته سامبل سايس كاقات هشو تدك ريسبورد انتس كاقات اما تارجت بابليشن كاقو نمبر يكو هايستان dabeytana waxaad uga sii gudbisaa qodobka afraad baynu nidi waxa loo yaqaan interval sampling ama sampling interval sampling interval ka waxaan nidi waxa loo qaataa k imka waxaan qodobka shanaad xisaabinayna waxa loo yaqaan sampling interval baynu xisaabinaa sidee loo xisaabiyaa hadaba si aynu u xisaabino horta xarafka k ayaad u qaadanaysaa sampling interval dabeytana si aynu k ula soo baxno waa inaynu laba shay haysanaa labada shay waxay weeyey total population ka tiradooda guud iyo sample size kaaga weyna haysata kasoo qaata hadaba shirkad kamareegas la yiraahdo ayaa anigu doonayaa inaan research ku sameeyo wadarta guud ee shaqaalaheedu saaraha ka muuqato waa 5000 qof aniguna waxaan u baahanahay 500 qof 500 waa sample size waa dadka aan doonayo inaan xogta ama questionnaire ka soo buuxsado shanta boqol in small ba lehday wala isla yaqaana waa sample size in capital la waa target population ki guud ama general population ki guud hadaba si aan k oo aynu u qaadanay sampling interval soo saaro sidan baan ku soo saaray oo maxay tahay in loo qaybiyay in small ama macnaheedu si kale hadii loo dhigo sample size kan u qaybinaya general population ki dabeytana 5000 iyo 500 baan isu qaybinayaa 10 baa ka soo baxaya oo macnaheedu yahay k waxay la mid tahay 10 maxaa hadaba laga wadaa 10 macnaheedu waxa weeye 10kii qof ee kamida 5000 ee qof ee u shaqeeya company agasba hal qof oo kamidan ka dooranaya hadda ma isla fahmin qofka yaani waxa weeye 10kii qof ee ah general population ka kamidaba hal qof baan kala dooranayaa su'aashu hadaba waxa weeye qof kee baan ka bilaabayaa ma 10ka horaan ka bilaabayaa ma 10ka u dambeeyay ma 10ka 100ka labaad ku jira haw halkaas ay su'aashu ku jirtaa halka markaad marayso waxaad adeegsanaysaa qaab akhtiyaar nasiiba nambarka aad ka bilaabayso ka soo qaad dabeytana akhtiyaar nasiiba turtay nambar 20 ama nambar 11 ayaa ku noqday inaad ka bilowdo marka tusaale ahaan 11 ka bilaabaya 12 markaan marayo ee aan 10 tiriyada ka 10aad markaan taaganahay waan soo qabanaya ka saasaan soo wadaa markasta aan ka 10aad marayaba waxaan soo qabanaya qof baan soo qabanaya almuhim waxa weyn marka 10kii qof ba mid dooro nambarka aad ka bilaabaysaa baqtiyana si uu qabo nambarka ka bilow markaad ka tobnaad godka tobnaad maraysaba qofkaas soo qabo ilaa aad ka buuxinayso 200 qof systematic sampling ku waka systematic sampling ku bias kiisu yar yahay sidoo kale uu fudud yahay aqoon badan uma baahna waxyaabaha lagu apply gareeyo waxa ka mid ah population ka aadka u tirada badan leh hadii la hayo sample frame kooda si fudud baa la soo baxaysa markiiba adigu halkaas aad ka dooranaysaa dabeytana si fudud wala waxyaabaha kaga fiican yahay weeyaan SRS-ka waxa loo yaqaan waana wax fudud aad buu fudud yahay aad baa u mahadsantihiin.